wasaaradda arrimaha gudaha dawladaha hoose iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleed ku koonfur galbeed Soomaaliya ayaa maanta isna waxay soo saartay liiska xubnaha ka koobnaan doona golaha deegaanka degmada Diinsoor ee gobolka Bay. Liiskan ay soo saartay wasaaraddu ayaa mid ay ka heshiiyeen beelaha degmada Diinsoor kuwaas oo dhawaan lagu waday in la soo dhiso. Saamiga ay beelo kale iyo waxa u dhignaa warqad ka soo baxday wasaaradda kuna saxiixnaa wasiirka wasaaraddaasi Maxamed Abuukar Cabdi oo kala ahayd beesha Dabaar oo heshay 12 xubnood halka beesha Gilid ay heshay 6 xubnood sidoo kale beesha Hormaale oo heshay 2 xubnood iyo beesha Ajuraan oo heshay 2 xubnood.